ciidamada gaaray degmada Ceelbarde gobolka Bakool oo qayb ka noqonaya abaabulka ka socda magaalada Ceelbarde ee horay ugu sugnayeen ciidamo isugu jira xooga dalka iyo daraawishta Koonfur Galbeed waxa garoonka diyaaradaha Ceelbarde ay gaareen ku soo dhaweeyay saraakiisha ciidamada furkaciisa diyaar garowga ciidan ee ka socda magaalada Ceelbarde iyo xubno maamulka ka tirsan oo abaabulka qayb ka qaadanaya ciidamadan gaaray degmada Ceelbarde oo ka tirsan ururka 11-aad guutada 9-aad qaybta 6-aad ee gobolka Bakool waxa ay ka soo kacteen magaalada Xudur oo ah xarunta ugu weyn ee taliska guutada 9-aad ka hor inta aysan ka ambabixin xerada ay ka deganaayeen magaalada Xudur waxa ciidamada kula dardaarmay taliyaha ururka 11-aad guutada 9-aad Deero Macalin Cabdi ميركا ستور روغ عدوك سومالي اسن كتك داوان ها قوبة تان ديار مغيهدنا ها ديار مغيهدنا ها ciidamada marka ay ku degeen magaalada Ceelbarde gobolka Bakool waxa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha amniga maamulka degmada Tiyeglo Cismaan Ibrahim Xasan Cismaan Xareed oo safarka ciidamada qayb ka ahaa iyo gudoomiye ku xigeenkii hore ee maamulka degmada Tiyeglo Cali Abdinuur Iimaan Cali Shawo oo isaga ku soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha degmada Ceelbarde waxaana ciidamada ku tilmaameen inay yihiin geesiyaal naftood horayaal ah loogana fadhiyo inay ka adkaadaan cadawga umada Soomaaliyeed sada sharafta leh oo nahan in dhawaayay eedeeda maanaha aan kama hadsan waan ka faraha sanan waan salaaman salaan ka dib degmada Xudur ha ku banay may haan ku banay inni maanaha abaabulkii qalqaalada jarta adawga nabadiidka sidii oo maanaha dalkaliin ku xurayay lahay gaar ahaan gobolkan Bakool adawgu oo dhabaatay u hayo umada bulshada dhabaatay u hayo soo aradey wadanka liin ku arabtar ahan laawayaasha wadanka liin ku arabtar yaa macnaha yaa socodkaana iyo insha Allah mayna aragday eed yadanka mahadsanna arday sadex sharaf leh hayna ruwayan eed yadanka mahadsanna insha Allah kulli dhaqdhaqaagan ishaadaan oo arday walaal ku dareema doona way dhawaayeen leeyeen ururka konto ee koowaad maamulka dalkariya oo fidismidiisa ay degmada Xudur imaamulka degmada Tiyeglo oo jeeka diirin meel la raw Ceelbarde ya garoonka Ceelbarde ka dhawaayaan iyona ku qayb qaadan howlgalada oo ku jira guud ahaan gobolka Bakool iyona ku qayb qaadan oo Ilaahay maysa leena hadhawaada meel oo lisin kusugaaya kooyteen way lisin ku baahanyaa kolley hulasiintaal hulasiintaal la horan gala doontaan maxamed xasan abdiraxmaan warbaahinta qaranka magaalada Xudur